داوديال هلكني ودا اوس ميديا كوسو ودا وركي وغدنبيي غدوميه بارلمانكا سوماليا الشيخ ادن مدوبي او ماركلا سعد او شيغي ان خيركا كوسابسن جنسيغا ان لهورغين دونين بارلمانكا سوماليا xilli ku xigeenkiisa koowaad ay wadaa olole markaas ay ku doonaysaa baarlamaanka inay ku urgeyso waxaan u eegi doonaa kala fikir duwanaanta aadan madoobe iyo xilliban sacadiya waa gudoomiyaha iyo ku xigeenka koowaad ee arinta dabcan xeerka jinsiga waxaan kaloon daawadayaal muqaalkan idinku soo gudbin doonaa xillibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qaarkood waxay markaas soo faragelinayaan baaritaanka lagu sameynayo kiiska weerarkii dhawaan ka dhacay hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaan idin haynaa urur goboleedka igad iyaguna waxay markaas ku dhawaaqeen go'aankooda iyo mowqifkooda ku aadan cunna qabateynta hubka ee saaran Soomaaliya igad ma waxay doonaysaa in Soomaaliya laga qaado hubka cunna qabateynta ka saaran mise waxay doonaysaa in markaas cunna qabateynta lagu sii hayo iyada ayaa ka warantay muqaalkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa waxaan kaloon idin haynaa si rasmi ah waxaa loogu dhawaaqay in markale la dilay amirkii guud ee kooxda Daacish oo isagu la sheegay markaas uu ku dhintay dagaal dhacay wararkaas ayaan daawadeel muqaalkan ku faahfaahin doonaa waxaan ku bilaabayaa gudoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe oo dhawaan markaas warbaahinta la hadlayay ayaa markala waxa uu faahfaahin ka bixiyay dooda ka dhalatay xeerka jinsiga ee uu horey markaas u diiday baarlamaanka isaga ka horeeyay Aadan Madobe ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalheynta ka dhalatay xeerkan oo maalmihii ugu dambeeyay isagu qabsaday baraha bulshada waxa uu sheegay in ay markaas si dhow la socdaan walaaca culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkan oo la sheegay inuu markaas ka hor imaanayo diinta Islaamka Sheikh Aadan Madobe ayaa wuxuu markaas dabcan uu ka hadlay kulanka wadajirka ee xilibanada labada goleed ay soo saareen go'aanka markaas ka dhanka ah xeerka jinsiga waxaana uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya aan la horkeeni doonin wax ka hor imaanayo diinta Islaamka xilibanada sharafta leh labada aqal waanu fadhinaa mid baan idin cadeynayaa oo idin ballan qaadaynaa wax diinta Islaamka waafaqsaneen dastuurkeena iyo shuruucda dalkana aan waafaqsaneen in aanu markaas qabanno ma idin horkeeni doonno ayuu yiri Sheikh Aadan Madobe waxa uu fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay in markaas ay muujiyaan deganaan isla markaana aysan shaki gelin wararka markaas la baahinayo dooda la xiriirta xeerka jinsiga ayaa todobaadkan cirka isku sii shareertay kadib markii gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka Xildhibaan Sacdi Yaasiin ay wacad markaas ku martay in la meel marin doono sharciga ama ay markaas isaga tagi doonto magaalada Muqdisho iyadoona markaas sheegtay in sharcigan ay ka soo horjeedaan dad ay ku tilmaamtay kuwa aan fahamsanin waxa uu yahay sharcigan xeerka jinsiga ama sharciga jinsiga ayaa isagu horey waxa uu markaas hadalheyno badan uga dhaxdhiliyay golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya baarlamaankan kii ka horeeyay waxa uu markaas si cad u sheegay in markaas uusan ogoleyn in markaas looga doodo kalfadhiyada ama kulamada baarlamaanka arinta ku saabsan xeerka jinsiga taas oo xilibanada badankood ay u arkaan wax markaas ka hor imaanaya diinta Islaamka markana waxaan u gelinaa qaar ka mid ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen weerarkii Al-Shabaab dhawaan ay ku qaadeen Hotel Villa Rose xilibanadan ayaa waxa ay markaas qaarkood sheegeen in wixii ka dhacay hotelkaas aysan ka aamusi doonin baarlamaanka waxaana ay hay'adaha amniga markaas ugu goodiyeen in sidan aan markaas looga aamusi doonin wixii dhacay isla markaana ay iman doonto in maalmaha soo socda hoggaanka hay'adaha amniga looga yeero kulamada baarlamaanka xilibanadan ayaa sidoo kale qaarkood waxa ay sheegeen in wixii ka dhacay banaanka madaxtooyada aysan ahayn wax loo dulqaadan karo iyagoo markaas ka dalbaday in sharciga la horgeeyo dadkii mas'uulka ka ahaa amaanka aagaasi waxay sidoo kale xilibanada qaar markaas sheegayaan in gudiga amniga ee baarlamaanka uu kulan degdeg ah ka yeelanayo arintaas si markaas loo xisaabtamo hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya xogol helay ayaa sheegaya dabagalka qarax iyo weerarkii hotel Villa Rose ee magaalada Muqdisho in ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray dhammaan hoggaanka hay'adaha amniga isla markaana uu ka dalbaday warbixin dhameystiran iyo tallaabooyin degdeg ah oo looga jawaabayo wixii dhacay sida xilka qaadi sidoo kale waxaa sidoo kale dabcan iyana xabsiga la dhigay askar iyo saraakiil markaas ku qornaa baraha control ee markaas loo maleynayo inay ka soo gudbeen raggii weerarka ka fuliyay hotelka ku dhowaa madaxtooyada Soomaaliya urur goboleedka igad ayaa war cusub markale waxa uu ka soo saaray cunna qabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ee golaha amniga ee qaramada midoobay markaas uu ku sii kordhiyay dalkeena waxaana uu igad markaas ay cadeeyeen mowqifkooda kadib shir ka dhacay magaalada Khartoum
wasiirada arimaha dibadda ee urgobaleedka igad oo shirkan isugu yimid ayaa markii hore aqbalay dalab uu u jeediyay wasiirka arimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Abshir Umar Jaamac Haruusi oo ahaa in Soomaaliya lagu garab istaago qorshe ay ku doonayso in laga qaado cunaqabteynta hubka ee muddada dheer saaran wasiirka oo khudbadda jeediyay madasha ayaa sheegay in cunaqabteynta hubka ay caqabad ku tahay qorshaha dawladda federaalka Soomaaliya ee ah in markaas la helo nabadgelyo xasiloon waxaana uu markaas ka dalbaday in igad ay garab istaag buuxda ay siiso qorshaha Soomaaliya oo golaha amniga markale markaas lagaga codsanayo in laga qaado cunaqabteynta hubka ee Soomaaliya saaran wadamada ku jira igad ayaa ballan qaaday inay taageerayaan dawladda federaalka Soomaaliya si ay ugu guuleysato dadaalkeeda la xiriira in markaas laga qaado cunaqabteynta hubka ee muddada badan saaran wasiirada arimaha dibadda igad ayaa dhanka kale sala qaatay codsi kale oo dawladda Soomaaliya ay soo jeedisay oo ahaa in mashruucyada horumarinta iyo waliba fursadaha hoggaaminta iyo shaqooyinka urur goboleedka igad si cadaalada markaas lagu qaybsado Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalkii aasaasay ururkan waxaana aysan helin saamigii ay xaq u lahayd ee xagga mashruucyada iyo waliba hoggaanka ururka labadaba sida markaas ay dawladda Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan dhowr jir ay sheegeen dawladda ayaa haatan dagaal kula jirta Al-Shabaab oo inta badan laga saaray deegaanadii ay hore ugu sugnayeen inkastoo wali howlgalka uu soconayo haddana dawladda Soomaaliya waxay u aragtaa xilligan inay muhiim tahay markaas laga qaado cunaqabteynta hubka ee muddada badan saaran si markaas ay dawladdu ay weesho hub markaas ay ku soo afjarto jiritaanka kooxda Al-Shabaab dad badan oo xitaa khubaro ammaan oo Soomaaliya ay ku jiraan ayaa waxa ay aaminsan yihiin haddii Soomaaliya laga qaado cunaqabteynta hubka ee saaran in Soomaalidu ay markaas heli doonaan hub ay markaas ugu dambeyn iyaguna isku baabi'in doonaan ugu dambeyna hogamiyi ururka Daacish Abu Xasan Al-Haashimi Al-Qureyshi ayaa markale lagu soo warramaya in uu ku dhintay dagaal dhawaan dhacay sida uu markaas xaqiijiyay afayeenka kooxdaasi oo warbaahinta la wadaagay fariin cod ah oo la baahiyay maalintii Arbacadii oo aan bixin faahfaahintaasi ka badan Al-Qureyshi ayaa noqonaya hogamiyi labaad ee Daacish ee la dilo sanadkan gudihiisa xilli ay kooxdan isku dayayso inay markaas dib u soo celiso awooddeedii iyada oo unugyo khaas ah oo ka tirsan kooxdan ay weeraro dhimasho badan dhaliyay ay ka geysanayaan dalalka Ciraaq iyo Siriya galabka kooxda Daacish ee ka dagaalama dalka Afghanistan ayaa iyaguna bilahan u dambeeyay waxa ay sheegteen inay geysteen weeraro badan oo ay ku laayeen 10 qof militariga Mareykanka ayaa sheegay in Al-Qureyshi la dilay bartamihii bishii Oktoobar iyadoo lagu dilay howlgal ay qaadeen ciidamada mucaaradka Siriya ee ku sugan gobolka Koonfureed ee Dara hayeeshe ilaa iyo haatan lama garanayo sababta keentay in bil iyo bar ay qaadato in la shaaciyo geerida hogaamiyaha Daacish afayeen oo hadlay ciidamada militariga Mareykanka ayaa sheegay in aanay jirin ciidamo Mareykan ah oo ku lug yeeshay howlgalka markaas lagu dilay hogaamiyihii ugu sareeyay kooxda Daacish codka ay baahiyeen kooxdaasi oo markaas lagu baahiyay barta telegramka ayaan xog badan sidoo kale lagaga bixinin hogaamiyaha cusub ee kooxdaasi hase ahaatee afayeenka kooxdaas ayaa codka u soo duubay ugu baaqay xubnaha ururka in markaas ay beeca la galaan hogaamiyaha cusub kooxda xuquuqul aadanaha ee dusha kala socota qulqulatooyinka Siriya ee fadhigoodu yahay dalka Britain ayaa bishii hore Oktoobar waxay sheegtay in xoogaga mucaaradka Siriya ee ku sugan gobolka Daraa inay dileen xubno ka tirsan Daacish iyagoo sheegay in dad kale laaya ay ku jiraan hogaamiyaal markaasi u dhashay dalka Ciraaq waxaa la rumaysan yahay in magacyada ay qaateen labada hogaamiye in aanay ahayn kuwa markaas rasmi ah labada hogaamiye ee la dilay hogaamiyaha Daacish ee Al-Qureyshi ayaa ahaa shaqsi aan wax badan markaas laga aqoonin waxaana uu hoggaanka kooxda Daacish la wareegay Febraayo sanadkan kadib markii Mareykanka uu dilay hogaamiyaha isaga ka horreeyay ee Abu Ibrahim Al-Haashimi waxaana dabcan ay kooxda Daacish hadda yeelanaysaa mar kale hogaamiye cusub oo hoggaamin doona